السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan diyaar idin kula ahay daawadayaal inaan idin soo bandhigo casharro muuqaalo idin raaligeliya. casharradeeda ama muuqaaladeedu waxa ay kala noqon doonaan hadduu allaha awoodo leh ii ogolaado casharro inta badan quseeya ama la xiriira takhasuskayga iyo waxyaabahaan ku soo shaqeeyey ama aan waayo aragnimada u leeyahay, sida casharro ku bixi doona af Soomaali oo ku saabsan cilmiga kombiyuutarka in aan idin soo diyaariyo, sida kombiyuutarka aasaaskiisa ama Microsofti applicationnadee bixiso ayagoo dhammaystiran. Waxaan kaloo idin raaci doonaa hadduu allaha awoodalana ii suurtageliyo casharo Photoshop ah. waxaan kaloo idin raacin doonaa casharadaas ama channelkayga aad kaga bogan doontaan casharo Quickbook ah. Quickbook waa softwareada hadda ugu qaalisan adduunka, loona isticmaalo accountantiga ama business applications. waxaan kaloo bogiga kaga bogan doontaan casharo video editing, audio editing, iyo dhammaan wixii la xiriira multimedia. waxaa kaloo channelkayga kaga bogan doontaan mararka qaarkoodna aan idin soo duubi doonaa casharo ku saabsan dhiirigelin ama motivation ah hadduu allaha awoodo leh ii ogolaado. waxaan kaloo channelkayga aad kaga bogan doontaan ama kaga baran doontaan, inta badan soomaalida waxaa la yiraahdaa inay yihiin dad romantic ma ahan la yiraahdo, laakiin insha allah waxaan idin soo gelin doonaa channelkayga casharo ah romantiga ama aad wax badan kaga baran doontaan jacaylka waxa uu yahay iyo habka ugu wanaagsan oo shareecadeena Islaamkuna ay ogoshahay ee labada qofood ku hasaawi karaan. waxaan kaloo channelkayga kaga bogan doontaan entertainment ama madadaalo. waxaa kaloo channelkayga kaga bogan doontaan hadduu allaha awoodo lana ogolaado siyaasadda dalka meesha ay marayso iyo qodobada ugu door karoon, anigoo aan diiradda inta badan saari doonin laakiin waxyaabaha ay bulshada ugu hadalhay inta badan ama saameynta ku leh baan isku dayi doonaa inaan soo qaadano. haddee waxaan idin leeyahay asxaabteyda soo dhowaada channelka halii kala kiciyo sheerta, subscribe-ta, commentiga, gambaleelka furo intaba waa lacag la'aan. haddee waxaan u maleynayaa inaan channelkayga u noqon doono channelada Soomaaliyeed ama YouTuberiska top 10-ka. yacni runtii channelkayga haddii uu noqdo waxyaabaan soo gelin doono mid faa'iido ku leh adigana ku raali geliya, waxaan ku leeyahay hamuudaan in aad subscribe, like, share, comment intaba isku kay dartid. marka waa suldaankii oo idin leh soo dhowaada. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.